gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadanka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro iyo mas'uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ee wadanka oo ku sugan magaalada Burca ayaa kormeerin dheendheen ku soo maray goobaha saaka sida tooska uga bilaabeen qaadashada kaarka cod bixinta doorashooyinka Soomaaliland markii ay kormeerkooda soo dhameysteen waxaanay halkaas ku la hadleen warbaahinta maanta waxay noo furmay dib u furista diiwaangelinta lix degmo oo ka mid ah dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo kala Burco, Oodweyne, Buuhoodle, Caynaba, Ceelof Weyn iyo Garadag. Maanta burcan joognaa si fiican bay u bilaabantay intii aan soo maray ilaa 7 goobood baa saaka soo maray. Si fiican bay dadku hawsha u wadeen. Goobaha aan soo marnayna way wada fiicnaayeen oo markan weydiinay howlwadeenadii waa cilad ma jirin. Bal soo sheegay goobo kale oo cilad ay ka jirtay laakiin kuwan soo maray waxba kama jirin. Sida Commissioner Kaltuun sheegaysayna dadka maanta hawsha wadaa waa dad waayo arag oo gobol hore ka soo shaqeeyay. Waxaan ku guubaabinaynaa uun lixda degmo doorashada in dadku kaararka qaataan, isdiiwaangeliyaan, dadka loo ogol yahayna waa taa laydin sheegay, waa dadkii qaan gaadhay doorashadii hore kadib, dadkii aan markii hore qaadan kaarka iyo dadkii intay 2 jeer codeeyeen kaararka gubteen oo keliya ayaa loo ogol yahay 14 in isdiiwaangeliyaan. Dadka waxaa kaloo jira 160,000 ka badan oo kaad baa komishanka yaalla. Kuwaana waxaa komishanku caddeeyeen inay soo raacin doonaan marka kaadhka la bedelayo oo qofkii berigii hore aan qaadan kaadhka isna uu helayo kaadhkiisii. Digniintaana waa inay dadku qabaan oo qofkii markii hore isdiiwaangeliyay waa inaanu mar labaad isdiiwaangelin ama kaadhkii haysto ama ha ka lumo. Looma baahna in isdiiwaangeliyo, hadduu ka lumayna waa loo bedeli doonaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, isdiiwaangeliya qof kastoo xaq u leh oo qaan gaadhay waa inaanu fursadda iska dayicin. Maalmuhuna waa yaryihin, waa afar cisho. Wixii komishan ku dari doono isaga hadhow sheegi doona, laakiin waa afar maalmood. Afarta ayaan la dayicin. Kuyada qaarkood way yaraayeen maanta, laakiin waxaan filayaa inaad u soo buuxin doontaan kuyada reer Burco. Dawana la tartamayaa, tartanka waa ku fiicnaydeen oo berigii hore Burca laga badiyay, laga xanaaqi jiray. Yaan la idinka badinin. Cabdiqani Baafa, Telefishinka Star, magaalada Burco.